waa hawl culeyskeeda leh oo gobolkan banaadir kusoo siyaaday oo horey aa u jiri jirin lama dhihi karo ciyaal weerar lama dhihi karo burcad xaafadeed ama burcad magaaladan ka kacdaa dadkaas la dhihi karaa a ciyaal waxaan unaqaanaa anagu ilmaha yararka ahoo aqaangaarka ahayn laakiin dadkan markaad aragtid hadda xabsiyada dadka aan soo qabanay oo xabsiyada ku jira markaad aragtid haddii hadda maanta aa utagtiin oo sawira a kasoo qaadatiin ama aad tagtiin waa arki doontiin burcad mciyaal maahan waa dad waaweynoo wada qaangaara aarna aniga ayba iga waawenyihiin qaarna ay ila egyihiin laakiin gebigood waxaan dhihi karnaa boqolkiiba sagaashan iyo shan dadkaasu dad qaangaara waa sidaa darteed qof qaangaara lama dhihi karo ciyaal weero lama dhihi karo waa gangis xaafadaha ka dilaacay oo magaalada muqdisho ka dilaacay dadkana waa la hadalnaa waana ka wacyigelinaa hameen ilaahay daaimana qaybo magaalada kamid aha laga soo qabtaa dadka nuucaas waxaan isleeyahay maalmihii hore meesha ay joogtay hadda maanta ma joogto meelaha ay ugu daran ay ka howlgeli jireen waxaa kamid ahaa degmadan kaaraana kamid aheed yakshidoo <ELL> uh, kalaa kamid uh, aheyd hoosdegmada oo wadajir iyo dhirkinleyoo kale ayaa ka mid ah degmooyinkaas ku yaala magaalada aafteed ay inta badan ay ka kaceen aada iyo aada ay u fiican yihiin wardhiigmeesha la yihaahdo wadajir iyo dhirkiinley iyo meelaha hadda ay wax ku dambeeyaan oo culeyska badan ay ku hayaan waxaa kamid ah degmooyinkan kaaraan iyo yakshidii ataa hadda hoosa udhaceen maxaa yeele de waxaan ognahay tiro ka badan ilaa kontameeyo oo hadda xabsiyada ku jira oo aan soo qabanaa jira dadkaasna dad wada waaweynoo dad afartinna jiraa ku jiraan dad kontanka madaxa gelinay ay ku jiraan dad syani ekooda uu kala badalan yahay marka lama dhihi karo ciyaal weera ciyaal weera waxaa la yihaahdaa dad dhalinyaraha oo maaragtay dhagxaan iyo wax nuucaasa iyagu isweareynay dadkanu waxay wataan tooreeyay wataan waxay wataan miishaar waxay wataan bahashaan maaragtay xoolaha lagu qaloo oo weynoo intaas la-eg oo hadaad aragtid gacantaadaas la-eg toosh waxay wataan faarahaasoo kale ah oo qofka haddii indhaha looga qabto uuse qofku dhaqaaqi karin dadkay jidka u istaagaan marka ama inta magaalada kasoo adeegta habeenkai xaafadahooda ku dheelmanaya ama inta soo shaqeysta xaafadahooda u socda ama kuwa maaragtay salaada u socda ama dadkaas ama gabdhaha marata suuqa kasoo adeeganay ay jidadka istaagaan waana dilaan toosa udilaan qofka udilaan mididaasay la dhacaan iyo waaas ay wataan tooshka indhaha uga qabanayaan kadibna maaragtay surkay ka jaraan meeshay rabaana ku dhuftaan manadadko koox isugu iran dadkaas marka lama dhihi karo ciyaal weerwaaa la dhihi kara waa gaangis burcada oo xaafadaha ka dilaacay oo raba inay dadka maarat isbaareystaan oo amnigii ay qalqal geliyaan oo ay dadka xaafadahaas degan ay amni ku see waayn cabada ugu badannaayoo hadanasoo gaarayaan dadkaas ay ka imaanaydo laakiin maalmahan hadda hoosay u dhacday waan la dagaalnay waana la dagaali doonaa hadduu ilaaha yirahdo marka waxaan rabaa meeshaas intaana ka bixin inaan ku darsado fariin yar oo aan rabaa inaan dadka maaragtay waalidiinta oo dadkaas gaangiska o xaafadaha ka dilaacay dhalay in ay maaragtay cishadaan ilmahooda aada sababtgtaa qof walba ama ha weynaad ama ha yaraade daduu leeyahay guriyuu kasoo baxaa qofki amniga qalqalinaya oo rabo inuu dadka shacbga shacabka uu rucbi iyo argagax iyo cabsi u geliyo dadkaasu waa dad ugu talagalay magaaladan dadka khawaarijta oo hadda lala dagaalamayoay lamid yihiin maxaa yeelay khawaarijtu dadkay dilaan dadkay argagax geliyaan dadkay inta taleefonna kasoo wacaan ay cabsi geliyaan dadkay ayagoo suuqa maray xaafadahooda maraayo socday inta gaadaanay dilaan qofkaan asagu lamid yahay wax uu ga duwan yahay ma jirto maxaa yeel dee qof inta luuq kuu gala ama jid kuu istaaga mararka qaarkood ataa waaa la dhihi karaa xabada qofka markii gh lagu dhufto waaba laga yaabaa sifadood inay nafta uga baxdo laakiin qof inta miishaar lala dhaco ama midi lala dhaco toorey lala dhacayo boqol meel looga dhufanayo waa dareemi kartaa maaragtay dhibaatada iyo culayska loogaaloo geysanay ama inta ku dhaawacaanoo xibnihiisa jarjaraan marka waxaan rabaa dadka noucaasa dadka dhalay oowaalidiinta inay kafkraan dadkaas cawaaqib xumada iyo ciaabta ay la kulmi karaan markii hay-adha amaanka ay gacantooda soogalaan waaarabaa marka inay cesadaan hadhow int mrt a warheegi lahayen qofk wasidqoqodadka waliba lasoo qabadad inta fili iska soo duubaes camero isku qabtaan oo fideo iska duubaan baraha bulshada soo dhigaan oo ayagu ismuujinaayo xataa is qarinayn marka waxaa la rabaa ilmahaas dadkaas gaangiska oo burcadbadeeda oo xaafadaha ka dilaacay inay cishadaan dadkii dhale ama waalidiintii dhale ay cishadaan haday cisho waayaan gacanta hay-adaha amniga markii ay soo galaan tilaabo xoog laha laga qaadi doono oo sharciga waafaqsan waxayna la mid noqon doonaan dadka lasoo qabanayo oo tuugada ah ama khawaarijta dadka amnigooda iyo xoolahooda iyo naftooda maalin kasta dhibaatada u geysanaya la mid noqonay